رئيس الوزراء كحجين حبناها قرها وزيرة شرفت بدن هالوذين هذا حفيز كرئيس الوزراء هي مرتي شرفت كله واحد يكون سلام يا سلامة الدين تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يعني مروين وحان آد بقفر حسنا هي إنه مانت نوصو قبل قبوي بنبحي سدح ذا معلومات قلها حكومة ده كفر قيين هولا شق حكومة ده يحر نظامية شيدا سدح ذي معلومات بنبحة واحد موجسين دال يد الغد وأن كو أمان أنت ينسدا حيل كثير ما ذلها آد أول على لسان وقتك شركة يفرفر عنريدي آد وقا قيب قادتين غرفينتي موضوع عدي كلا دوانا شركة اللوغة هاللي أريما هو وين بمبح اللوغة فايدي استيوحا كميد أه إسي وناكسن ليسكو فهمي قرشه قرشه هرمرين تقارن كأساقالات يدورك وزارد والبقى كل هذا هاي هرقلين تيسا هشيسي دي إيوها براعي دا دور شوين كأدال كلاودكن ilawatanka 21 xir hoosaadka golaha wasiirada arimaha amniga iyo cadaalada arimaha dib u habaynta dhaqaalaha adeegyada bulshada iyo xakamaynta laba kacleynta caabuqa covid-19 waxa banbaxaan looga faa'iideystay diyaarinta iyo dhameystirka qorshaha 100 maalmood ee xukuumadda iyo ahli balanqaadka hol fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa golaha wasiirada lagu baraarujiyay xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan kaas oo lagu iftiimiyay mas'uuliyadda wadareedka habmaamuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada ee golaha wasiirada sidoo kale waxa aan isla garanay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo codah 2025 kuwaas oo ay soo bandhigeen gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaran ee doorashooyinka qaranka waxa xusid mudan in fulinta arintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib isla markaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa waxa intaas dheer in aan xoog saari doono barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda ugu dambeyn waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xubnaha golaha wasiirada ee sharafta leh howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo la taliyaasha iyo dhammaan ilaalada iyo habmaamuska xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan halkan nooga soo xirmay banbaxa golaha wasiirada ee halku dhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin waa mahadsan tihiin shirkan waa mahadsan yahay bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii lamid ah wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo sidoo kalena aad ka furan kartid waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chatbook IBS isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking dooro sahlanaan adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank